Assalamu alaikum kusoo dhawow taxana ku saabsana buuga loo yaqaan 48 laws of power 48 sharci ee awooda sharciga 7 ayaan marayna sharci 7 wuxuu ku leeyahay get others to do the work for you but always take the credit dadka kale u dayna shaqada ku qabtaan laakiin adigu ma hada qaado sharcigan wuxuu kugu boorinayaa inaad awood u yeelato dadka kale aqligooda iyo cilmigooda iyo xirfadooda inaad fahantid kana faa'iideysatid meeshaad adigu wax kastaba naftaada u qabsan ahayd waana waa inaad aaminsan tahay maybe in adigu saas shaqada u qabsanaysid inuu qof kale kugu qaban karin dadka kale inaysan si adigu daacad u tahay shaqadaada inuu dadka kale daacad kugu ahayn laakiin haduu jiro qof kaaga cilmi badan waxa adigu aad sameynaysid kaaga xirfad badan waxa faa'iido badan iyo waqti fara badan kugu jira inaad sabab gareysid inaad qofka shaqaaleysid aad aqligiisa iyo cilmigiisa ka faa'iideysid okay hadii buuga saas sharciga saas loo dhigo ma waxay kula tahay in sharcigan uu ku dhahayo dadka kale ku danayso aqligooda iyo cilmigooda ka faa'iideyso adigu ma hadda oo dhan wada qaado iyo faa'iidada dhan adigu wada qaado dadka ku danayso amal mise wuxuu ku leeyahay hadii qof kaloo kaa cilmi badan uu jiro kaa xirfad badan qofka shaqaaleysi cilmigiisa iyo xirfadiisa ka faa'iideyso dabcan adiga markastaba faa'iidada badan qaadanaya waa adiga qofka shaqaaleysinaya sidee kula tahay sharcigan ma wuxuu ku leeyahay dadka ku danayso mise dadka ka faa'iideyso adan jawaabta ku deynayaa intaasaan buuqaalka ku qabiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh